بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دبادة ما يرجى جنالتو ولا ليق ما يرجى جنالتو كحرى دمانتي وإذن وذي السلام ميل والبعدون كجورتينو وحان إذن لي هاي جمعة ونكسن جمعة مبارك ما شاء الله ميل والبعدون كجورتينو ما شاء الله تبارك الله ميل والبعدون كجورتينو وإذن وذي السلام ولا ليق غير ما يرجى وحان إذن لي جمعة ونكسن جمعة مبارك ما شاء الله maalintan jumcaha ay ayaa shaqadeena noo bilaabaneysa waxa idin tusinayaa khada yar oo cunto caafimaad leh sida qamadiga iyo waxyaabaha aanay sameysto maalintii oo easy ah aad iyo aad u fudud gabdho badan oo cabaayaan ay aad iyo aad iga socodsadeen taaniyan maasha allah tabaarakallah wax walbo aad iid sameyso waa idinkaga mahadcelinayaa commentigiina wanaagsan hadaladiina qiimaha iyo qayaha badan subscribe-kayga cusub waa soo dhoweynayaa aad iyo aad subscribe cusub ayaa imaaday thank you aad baa u mahadsantihiin subscribe-kayga horna sidoo kale lama ilaabi karo waa u mahadcelinaa ayagana dhammaantiina reer my rajo dhammaan all of them waa idiin mahadcelinayaa ummadda soomaaliyeed waa maalin jimca ah aan isku duceen insha allah maalin jimcaha shaqadeena waa easy very easy waxyaabo oo waxaa jiro oo shaqada nagu badinaya marka waxyaabihii shaqada nagu badinaya ayaa maanta iska ayaa micno iyo qorshe u sameeyey qorshaha iyo micnaha u sameeyeen insha allah waa isla wada samayn doonaa soo baxa ila sameeye kadibna isku soo laabanaynaa insha allah balaanka aan sameeyey ayaa tan ka mid ah saxamadan waxaa ka dhigo keliya kuwaana arkaysiino oo 4 xabe ah iyo kuwaano 6 keliya ka dhigay laano inta loo baahayo keliya waa baaquli aan shan oo yoogarada daraad aan soo gaday iyo 2 baaquli dheeraad ah ayaan ka dhigay korka waxaa ii saaran kareemada iyo Herbalife ay saaran barbale ma laha marka intaana alaabtiisana u kala qorsheeyay inta bacdi ayaan ku dhajiyay aadka u quruxda badnaad kow armaajada sida ayaan u qorsheeyay alaab badan ma dhaqay waa ka hadda meesheedu waa nadiif waa daragtiin maanta dhan alaabaa taal ma fiicno aniga caaga alaabta inta ku jiray caaga alaabta la saarto inta saarnaay habeenkii waan dhaqaa waan dheeriyaa waa iska meela iska tiiriyaa subaxdii markii alaabta aan la dhaqo asaga kadib waa soo dhigaa alaabtaana ku dheeriyaa maa fahamtay mo alaabtayda dhan lagu sheegaa waa intaan aan u jeediino waaye reer may rajo maxaa ii soo haray inta ii soo hartay inta waxaa ugu jira shukulaatadii looskii iyo saliidda kukunaytkii kukunayt oilkii malabkii wixii intaas ayay marka intaan oo dhan bacdi ay kusoo rejistay qurux ayay tahay najis yacni okay waaye way rartiban tahay way hagaajisan tahay waa okay sax maasha allah intaan saasaa soo yeelay wasakhda iyo maalin walba shaqo shaqo hooyo shaqo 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 ay iga dhammaato armaajadana saasa usoo hagaajiyay ayadana maasha allah waxaa kusoo haray hal armaajo kalo anaga 3 qaanad lay qabnaa tanna waxaan geliyaa bakeeriyaasha hadda bakeeriyaasha way dhaqan yihiin qaybtan waxaan ka dhigaa caagagta qaybtan intana koobabka keliya hadda koobabka way dhaqan yihiin koobabka maxaa samaysay dheh 5 xabo 1 2 3 4 5 bes stop caaga cabdirsaaq waxa u qaata bii markuu almintada aadaa ilmaha aabahood kuwaan waa sheegageen kuwa ku qasaninay perfect waa isku dhammaatay maasha allah marka saasa wixii igu kala toosistay walaaleyg reer my rajo markaas gurigii hooshiis way naga yaraana ilmeen iyo waxbarashadan xoog ayaan u helaynaa korkaasna saasaa ka dhigtay wixii garaafada aana loo baahneen ayaan saartay waa kaas reasonka aydin tusina ayaa waxay tahay in oo naga kala yaraado wasakhda iyo qashinka saas darteed waay waxaa idin tusinaa intana qaandeynkayga daraad aa soo gataa saartay intana kuwii kale mac salaamo xaggana biyihii lagu karkarinaaye inta shaambadii intana labada xabalaab aan dhaqay okay inta maxaa ii yaalo digsigaaseti oo casho xale aan ku kariyey nadiiftaa cashada ay ii fiican tahay lama daadinaa way fiican tahay okay inta maxaa ku sameeyey fruutka inta noogu jiro fruutkeeda marka fruutka waa daboolaa kan shabaq waaye wuu igu daboolmaa tarmuuskii shaahiga loo iskaga shubanayay haddii loo baahdo inta waxaan kusoo saftay sheegageega cunadeyda Herbalife Nutrition aniga aan cunayay normal aan cunayay maasha allah intana maxaa sidoo kale brotiina cabsaaqna meel gooni ayaa u dhigay intana saliidi ayaa ii saaran caagii anas maanta iskoolka uu joogaa caagiisii iskoolka waa kaa
ما شاء الله ماشي اسك ساره اسغن اسكول ما اداي مانت و اسك جوغا اسكول كو كجوا مانت و حنو سي هي قندق بدنا حل قبطي الله عافيه انت نو حي سارن اي سيده حباجيده وحيابها وكلر كله ان اي سارن ما شاء الله انت سبواي و ايزي فير ايزي ان انت نسيدو كله كان وحيابها دولشه لو لبا اي وحيابها مر ولبا ان لو باهنا اسك شوبي انت وا انت سمعيرو اسك قرحان انت وا سعلينتيده حقن وا سكرتيده وا كاسه ساس بوايبو مرك شخو دم ساني كوغو دماني ساس قرح كوتا ما شاء الله سما مرك شخو دم ساس كوغو دماني سا ان سيدو كل انت وكلا لبدان بنوني البيتر غولشي دكتان المها اسكول كان لسوسي مر والبو انت محاي سارن استراشديده مر والب استراشده مر والب استراشده استراشده اد بي وبرتين ما شاء الله ميسكين نصوصو صوصو صو هاجي وحو ما خبانين محان بروي 1 ويك اوكي 1 ويك ام بروي الحمد لله وان كو غولستي واخ بدن وا كفهمه الى بروي واخ بدن وا كفهم دوتين ما لا ولب شقه ان دمانين ما شاء الله ولاليهيغ waxaa idin la qaybsanayaa maalinta biyaheega anay acbo oo caloosheyda aan ka bixinay sida qarasta sida aan caloosha faadka aan caloosha ku fakatay aan waxaan isticmaalaa fiibraha oo cusub iyo u jeedin aan hadda dhawaan furayaa aan mid hore ayaa iga dhamaaday fiibraha ee aad u isticmaalaa tiimkeega iyo gruupkeega aad iyo aad ay ugu faa'iideen gabdhaheena iyo macallimiisheena rag iyo dumarba inta nutritionka ku nool caafimaadka jecel inay ka shaqeeyaan aniga waxaan ku darsadaa fiibrahan oo kala hal qaando shaah ah iyo dacaarta intaas ayaan isku soo xistaa 1 liter ayaan ku isticmaalaa maalintii 2 liter ayaa caadi ahaan u cabaa 2 liter liter sidaan ayaa u cabaa literna biyaha cad oo caadiga ayaan ka cabaa ma sha Allah marka walaalahayga akhliga oo saaxiibkay ayaan la hadlayaa aad ayaan aniga ugu faa'iiday cunadan sababtoo ah inshaalla aniga Muniiro iyo maanta laba qof ayaan kala ahay kadibna aniga oo faa'iideystay ayaa dadkeygan u faa'iideeyay marka mashaallah tabaarakala wili way socotaa inta qof aan u faa'iideeyay misana codkooda aad maqashaan wiilina waxaan jecelahay ka sii badan inaad maqli doontiino marka litirkeeg biyaha ayaa saas kugu soo qastaa waxaa fikirinayaasheed fitamiinka ah waxaa jiro marka qofka uu calmeeteenayo kalo lafa xanuunka kaniiniyaasha romatismka wax walba oo caafimaadka ku jiro waad sameynaysaa laanoo dhakhtarka kontrakta ayuu kugu qaadanayaa wax la dhaho maanta dhan daawo aan waxba ka tirin ayuu kugu soo qorayaa misana wax lay u baahantaa in calooshaada aad bedeshid hab caafimaad aad ku noolaatid habka caafimaad aad ku noolaynaysidna ma aha inuu asaga ku soo raasade waad inaad adiga raadisaa waad inaad adiga socotaa waad inaad barbaleemkaaga xalsan kartid maxaa ku fiican adigoo og in sokorta iyo saliidda ku dhibaysa haddana sii cunaysaa لأنه تاس وحي عدين سا إنانا نفت هذا جعلين جعلو نفت هذا كدبنة أولاد هذا إياه وحي أخباني سا آنيقا إذن لح الله منيرا إما يرجع نفت هذا أيان كبلاوي كدب أيا قرغي كحجي كدب أيا ددكي كحجي مركا نفت هذا آنيقا وحي أخبطي وان أغه إنا ددكي وحي أخبان كرو مركا ما أهان بردكشي إسكي آسي إسكي إيبسو لأك وحي أخبان تا كوتشن كوي ديو انت الشيء اد او باهان تامسانا عافيمات كاغ مهم او يهي مركاز كدو ايو كوتشن كاغ كسينا يا بلاين صح اي جيدكي صح ذا اد كود اقاقي لاد اسلام مركاز كنين كانو كلا وا فتامين وا دو مركا عن جها تمها وحوال بكنين كانو كلا وحو ادي انفعي هرقبك مركو ايو دعو انو حنون نضو لن او هرقبك ايو كهر تاغ دفاع او يهي ما شاء الله مركو والالهي كان نوا كي رقو كلا kaniiniyada dumar iyo rag oo kaliya cuntada loo kala bixiyo laakiin inta kala cunada rag iyo dumar way isla qaadan karaan marka walaalahaygi aan jecelahay inta jecel reer maay raj ku xiran waxa idin leeyahay hadaaba helaysid caafimaadkaada ka shaqeey adigoo ku nool active lifestyle misane ku caawinayaan coach afkaaga soomaali kugu caawinayo qofka bilaadig marka waa ku caawinaa kuliya reasonka uu damacsan yahay oo kugu caawinaa garaac su'aal kadibna jawaabihii oo dhan waad ka helaysaa insha Allahu ta'ala waxaan la hadlayaa inta wanaagga jecel waxaan idin leeyahay farxadii caafimaad ku noolaada mar walbaana idin kula dardaarmaan labo waxaan kale u faa'iideynayaa gabdho badan oo Afrika jooga aad iyo aad ii dheemuniro maxaan isticmaalnaa jadwalka naga khaldan aniga run ahaantii anigoo jooga wadankii qurbaha aan wadankaygii aan joogin ayaa waxaan isticmaalayaa qamadiga
sida haddaad arkaysiin badarkan waa qamadi. Qamadigan ayaa biyo keliya ku karinayaa, cusbo yaroo meel dheeraa ku karinaa. Caafimaadkayga maxaa u jeclaaday inaa cuno waxyaabaha dhirta dhulka kasoo baxaya? Waxaa u jeclaa inaa cun nafteyda ayaan jeclahay. Jeclow naftaada, maanta ka bilaabta go'aan qaado, naftaada jeclow oo cun cuntooyinka healthiga ah oo caafimaadka ku keenaya. Teedi kale, yani kiimika ayaad cunaysaa ay ugu dhahdeen may akhri, aqoon haddaad leedahay, nutrition ayaa ku qoran, kiimika kuma qorno. Marka inta aqoonta leh oo aqliga u saaxiibka way garan karaan. Marka waxaa idin leeyahay walaalahay, ka faa'iidaysta cuntooyinka caafimaadka leh, iskuna dadaala. Aniga qamadiga markaa biyaha kusoo dhaqay aan ku radiyay, dabka ayaa si toos u saari doonaa insha allahu tacaala. Halkan waxaan ku diyaarinayaa khadada oo aad iyo aad u fudud, qudaar. Run ahaantii qudaar waa cunnaa, weliba qudaar xaddhaaf ah ayaan cunnaa. Masha allah, waana ka arteen channelkeyga intaa khudaar isticmaalno. Waa brokeri, brokerigan sorry carabkeyga ma karaya waa bilaab mujadin. Waa asagoo diyaarsan, kan kale waxaa laga yaabaa inuu finjeerkaaga halaawmisane, iyo chickenka shafka ah iyo basal ayaan isku soo jaray. Intaanoo keliya ayaan isku karinayaa, waxaana ku karinayaa olive oil, cusbo yaro meel dheer ah, toon yar, caraf caraf yar, toon iyo kabsarteeda waa isku shiitaa si hoosha iigu fudaad firijka iigu jirta. Marka walaalahaygii, caafimaadka waa laga shaqeyn karaa. Haddana anagoo og inaan caafimaadkan ka shaqeyn karna, aan macaanka sii cuneynaa. Macaan waad cuni kartaa, macaan waxaad cuneysaa. Timirta cun, fiiri timirta maxaa ka macaan badan. Masha allah, qamadiga haddabka ii saareen saad arkaysiino. Qamadiga waxaa la rabaa sida baasta macaroonido kale inaa u karisid. Habadbada maanta dhan dabka ha iska saarnaado, ha iska bislaado. Intana bariis yaroo cad oo biyo aan ku kariyey ayaa caruurta u karinayaa si aa khudaarta ugu sii ayagane. Waa bariis cad saa u jeediina, waa biyo bisaa ku kariyey, wax kale kuma karinayo. Taas waaba taqaaniin insha allah. Muhiimadda waxay tahay caafimaadka, hadda aad raadinaysid oo jirkaaga inuu faadka ka dhamaada aad rabtid, waxyaaba caafimaadka lagu haada ku raaso. Hadda timirta oo kale dhulka, dhirta dhulka soo baxda ayay ka mid tahay. Subxaana allah, allah macaantiisa bal fiiri. Timirtaas sokor laguma darin, macaan keliya waay. Maasha allah, aad bay u macnaa macmacaan marka ubaahato. Haddana meeqa energy ku siin kartaa maanta? Wax walba waan akhrinaa, waana ognahay, haddana kuma dhaqaaqno. Very easy way ku dhaqaaq, bedel naftaada, naftaada bedel, caafimaadkaada ka shaqee. Haddaad video ku soo gaaray sida naftaada ku bedelid, raadi meeshaad joogtid, wax walba waa laga helaa. Ku dhaqaaq, raadi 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 insha allahu tacaala. Walaalahayga, meel walba aad joogtiin, jadwalka aad saxdid waxay kugu xiran tahay naftaada. Qasab dhib naftaada, nafta qofka bil-aadanka markuu qasbo oo dhibo, goolkiisa wuu gaaraa. Waxaana loo rafaadin laguma raaxeysto, sax? Yes, waxaan loo rafaa luma raaxaystaa la dhahay. Rafaadkana raaxa ka dambeyso, jir qurux badan, iskiin qurux badan, wow, perfect ayaa kusoo baxaysa, masha allah. Marka walaalahayo, wax walba aan nafteyda u quuray mise nafteyda u jeclaado, waxaad jeclaa inaa idinla jeclaado. Chickenkaas yar iyo basashaas ayaa isku soo shiilayaa, waxaan ku darayaa qudaarta greenka ahayd, cusbo yar, kabsar yaraan ku darayaa. Insha allah, walaalahayga aan jeclahay, meel walba aad joogtiin, caafimaadkiina ka shaqeeya mar walba idin dhaa. Haddana gabdho badan ayaa saa ugu ballan qaaday, cusbo yaraan ku darwa arkaysiin. Cagaarka ayaa la ii soo weydiiyey, cagaarka jeneralkeygu wuu ku jiraa, waana sameeyey, laakiin haddana ka faa'iideyso, aniga ma shiilo. Marka qofka bil-aadanka oo yacni oo iscaateenayn, waxaa fiican waxyaabaha qaar inuu biyo badan ku kariyo. Marka ani ma shiilo, saliid olive oilkeyga iskaga darsaa in yar, sidaad arkaysiin haddaba videoga. Kadibna aniga basasho sideeda olive oilka lama shiilaa la dhahay, basasho sideedan kusoo shubay. Waa isbinaasi, isbinaasi waa cagaarkeena caadiga ahay oo diyaarsan ayaa kusoo shubanayaa. Waxoo dhan waa isku soo dardarayaa. Markaa isku soo dar, si toosa dabka u saaraa. Maxaan ku qadeeyey, maxaan ku qadeeyey cunto caafimaad leh. Waxa aniga u cunaaya maxay tahay? Caafimaadkeyga ayaan jeclaaday. Maxaan ka raastay kontraktiga dhakhtarka igu qaadanayo? Maxaan ka raastay maalin walba cirbada la ii mudaayo amba kiniiniga bilaa micna la-aanta la ii soo siinayo? Haddana waxba uusan iga tareynin. Kadib waxaa ku darayaa tomato yar, yaanyo yar ayaan ku darayaa. Marka haddii aad ka raysato waxaasoo dhan, waad ka soo guureysaa, waxaad usoo guureysaa dhanka caafimaadkaaga. Dhanka caafimaadkaaga muxuu ku jiraa? Gacmahaaga bis aad ka shaqaysiisid, aad ku raadisid cunto caafimaad leh, bis maskaxdaada geli.
caloosha adi geli labadaba isku darso marka toon yar ku soo daraa wixii caraf adi ay rabto ku darsan kartaa cusbo yar oo been ayaa ku soo daraya okay ay ku soo bixisa cunadaas maanta maxaad cunto caafimaad leh caawada cuntadaas calooshaada kuma baraysa musqusha ayaa si toos u geynaysa maxaa u geysay waxaan u geeyay musqusha aan u geeyay kuma baryaysa caloosheeda laana qofka markay calooshiisa socoto jirkiisa wax faad ee ma dhalaayo marka caloosheena maxaa adeeg ka dhigay maxaa calooshena fadhiisiyey sokorto badato saliido badato caafimaad xumada biyo la-aanta inta soo dhac calooshaada way fadhine maanta dhan calooshaeda fadhisa abaayo maxaa sameeya calooshaada way soconaysaaye bal wixii socodsiinaye bal raadi waad raadin kartaa oo fiidiyoyada ayaa lagugu soo sameeyey intaasoo janaal ayaa af soomaal lagugu soo sameeyey raadi un raadi meesha kuugu dhow raadi waad helaysaa insha allahu tacaala walaalahayga jimcaa wanaagsan waxaa idin leeyahay caafimaad ku cuna caafimaad ku caba insha allahu tacaala caafimaadka aada ayuu muhiim u yahay aad iyo aad ayuu muhiim u yahay maanta markaad caafimaad qabtid wax walba waad samaysan kartaa inta xanuunsa allah ha caafiyo inta caafimaad qabtana allah u siyaadiyo mar walba isku soo duceyno dadaana awoodin inay biyo cabaan dadaana awoodin inay gacnahooda wax ku qabsadaano yaa rabbi allah allah u naxariisto ilaahay ha caafiyo ilaahay ha u dimbi dhaafo aamiin yaa rabbi annaga caafimaadka ah haysanana allah noo siyaadiyo insha allahu tacaala inta xanuunsana allah noo caafiyo inta caafimaad qabtana allah u siyaadiyo caruurta allah noo barakeeyo waalidiinta jannatul firdaws alacla allah geeyo insha allahu tacaala kadib anig waxaan diyaarsadaa isneeg ahaan markay taha shan saac meelahaas yogar yar ayaan diyaarsadaa iyo tufaax iyo waxaasaan isku dardarsadaa insha allahu tacaala yogarkeen ayaan idinla qaybsanayna aniga iyo asad iyo anas tufaax intee ka goostay dooli waa kana asad tufaaxiskatuf wuu goostay qobkuu ka ashashaa waa ku fiiqayaa maama ani adaa kala goosanaynayaa wuu weeyahay kan ani ma awoodo asagana ma awoodo soo u goosta qasaliga dilaaya insha allah waad jareena bes ilmaha kale qur-aanay barnooyin aadna dabaala loo waday anas iyo ani asad lee joogna hoos abal oksina u keeday okay aye abalka qubkiisa anaga cunnaa laakiin ayaga way matagayaan ilmaha saa ogtihiinba meeshaana lii taagaya askari camar asad ho u keeda bismillaah deh adina ku fiiqayo mami okay okay bismillaah deh nuk ay maata bismillaah deh mama okay duy aniga maxaa isku darsanayaa yogar iyo maxaa isku darsanayaa tufaax yogarka ayaa ku darsanayaa waxba faad ee malaha shukulaatadaas qaraarta ayuu leeyahay shukulaatada waa tii dhaayadka lagu saxaaye caloosha dhan way smuuth ee kuu noqonaysaa caloosha dhan way kuu jilcaysaa marka aniga adduunkaana isku taabtaa saaxiibyaalow reer maay rajo maniiraasha keliya maa ku nooshaa no kuma nool shekeli caafimaadkayga cuntooyinkayga oo dhan waa isku dheeli kartaa sheegayga waxaan ku saxaa balaankayga quraacda okay balaanki quraacda ayaan ku saxaa sheega insha allahu tacaala waxaan ku cunayaa cagaarkan sidaa iskugu soo dar waa idiin tusinaa insha allahu tacaala cagaarkaas ayaan ku cunayaa sidaa aragtiin waan idiin tusinaasoo kusoo bixi doona insha allah inta maxaa iigu saara marka qamadi saa aragtiino qamadiga uu bislaana biyahaasu kumutuqa
marka mudduq oo bislaada asaga iyo cagaarka iskuna waa qado fuul ah marka aniga qad ما شاء الله walaalay waa aragteen ma sha Allah shaqadii gurigu dhan dhaga lay soo siiyay hoosh wal soo qabtay alxamdulillah en waxa ugu tala galay fiidiyogan maalinta jumcaha ah subaxnimo ina qabto laana isku saacad ma nihni en gowr walaashay waxa ay dhahday reer afrika kaliya saacad u qabtay en ma anaka nugu dirtid ma sha Allah all of them subaxnimo ay hoosh qabtay en inta dhimanna waan dhameystiraya insha Allah taala saa aragteen maalintan jimcaha ah sida ay noogu dhamaatay waxa idiin rajaynaa walaalay reer maaljumeel walba aad joogtiin farxad iyo caafimaad inaa ku noolaatiino jimca wanaagsan jimca mubaarak unsigeeni wax yar gurigu waa carafsanay hadda waxay noo tahay shan saac maalmeed camray noo tahay marka subaxnimo ayaa go'aansaday in shaqadeedii aan isku wada dugo aan isku wada qabto kulli all qadadii iyo waxyaabihii kale insha Allah waa idin tusay walaalahayga reer maayo jumeel walba aad ku nooshiin farxad ku noolaada aad iyo aad ayaan mar walba idinkaga mahadcelinayaa daawashada aad daawanaysiin maayo rajo channel to waxaan isu ognahay khayr iyo barako iyo walaalo isjecel meel walba aan joogno waxaan idin leeyahay waa rajadiina waa rajadeyda wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bye bye